Sen taas o kaynağın içeri. Sen taas o dağmaha. Sen kabağalı in garen kuna kuna kabağa çoğunu. Vahayn uğur kuvayni, o uğret kuvayni. Kabağa da babi inseydi. İyadi hatayna imu kabira onu. Demahaga hambadayna israaysa. Ayakuvay. Iyaga karhaj iskala shaagay iyo qoro kale midneeyu feehe bal ku shiro maaha xisbiyaala fura dawlad baynu nahay xisbigu waa inuu shara oo xisbiga laga dhex hadlaa saddex xisbaa jira lamba ku doonaha ka dhex hadlo laakiin reer baanu noo meel baanu ku shiraynaa ee waxaas waa magaxumo waa magaxumo waa magaxumo milkaasu yuu dhicin yuu milkaasu dhicin ragga odayaasha ah ee la yidhi shaqadaasay abaabulayaan oy ku jiraan ama ka hadleen raggaas waa inay ka noqdaan nin madaxnimo doonaya anaa ree hebele inuu yidhaa dewa dadki iyo dalkiiba wuu iska xidhay isagaa dalkii iyo dadkiiba iska xidhay xisbi baa lagu soo baxayaa sheeheba lagu soo bixi maayo shicibkuna dooni maayo dumarka iyo dhallinyarada iyo inaga ilaaliya fidna wadaa ninka saaka ree hebel bilaabaa waa fidna doon hambadeenna iyo hurdadiyu naga kicinaya ninka kursi doonayaa xisbiyada ha ka dhex hadlo oo xisbinimaha u hadlo odayaashaa la yidhi waa abaabulayaan ha ka noqdo ha ka noqdo ragaanan ku wadin sidaa inay yeelaan ayaa ku dhex hadalkeen la iiga sheegay ee siyaasintaasu ha ka baxda sidaa dadkuraa shicibkuna yuu maqlin yuu maqlin qabaalid rag iyo dumar miyi iyo magaalo qabaalid goorayna bilowna ma joog maxamed jeer baynu qabaaladii ka baxnaynu walaalnay oynu walaalowni baabasa soomaali linimka qabaalid ka dhex bilow ninkii xisbi ka hadlayaa ha ka hadlo laakiin ma ogolin qabaalid bes